bilowgii nolosheena dhirtu waxay inoo ahayd waxa keliya ta aynu ku qurxinno nolosheena quudka iyo qaraabkana aynu ka helno dunida casriga iyo sannadihii dambe waxaa dunida gaar ahaan waddamada horey u maray ay dareemeen faa'iidooyinka ay dhirtu ay leedahay iyagoo nooga faa'iidaystay ka saameynta daawooyinka caafimaadka bilcinta deegaanka iyo fiyadhowrka dunida aynu ku noolnahay sidaas oo ay tahay 15-ka bisha abriil waxaa sannad kasta somaaliland laga xusaa maalinta dhirbeerista maayirka degmada boora masalebaan xasan xadi iyo bara saafka gobolka awdal ayaa waxay howlka dowladda hoose magaalada boorama ay kaga qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhirbeerista somaaliland oo sannadkani halkudheg looga dhigay dhankastoo laga eego dhirtu waa nolosheena ee haynu dhowrno maayirka magaalada boorama salebaan xasan xadi iyo bara saafka gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali ayay waxay halkaasi ka soo jeediyeen khudbada dhinacyo badan taabanaya iyagoona wasaaradda deegaanka iyo dhirta ee gobolka awdalna fariimo duurxula halkaasi uga soo jeediyey maanta waa maalin laga xusayo somaaliland meel kasta gobol kasta oo la joogo oo maalinta dhirbeerista qaranka somaaliland ayaa loo aqoonsaday taasaa keentay maanta inaynu halkaas ku nimaadno oo aynu ka hadalno dhir maanta haddii uun lasii hadal hayo waan nasiib wanaag baan leahay maanta waxay ahayd dhirtiiyo daaqu inay sidan ka badato oo lasoo bato xagga dumarka in loo bataabay ahayd oo dumarka wanaaga naga jecele dumar badan ma joogaan halkan aaw isku duwey inaad u yeedhaan bay ahayd maanta iyo quruxda jecel oo doonaya dhulku inuu qurux badnaado xafiiska gabdho joogaan iyo xafiiska kale isku mid ma wax badan baanu qiimeynay guud ahaan gobolka awdal waxaa la doonayaa degmo kasta in la dhirayaaba la doonayaa maaha uuntan caasimaddii maaha laakiin caasimadda ayaa calaamad u noqonaysa degmooyinka kale taasaynu doonayna sameyno jidad baynu bannaynay maanta bilaadhir ah oo qaawan oo bannaan taasaa maanta la doonaa dhirtii daaqu inay qayb ka qaataan wasaaradda lafsigeedu oo la dhireeyo dhinacyadeeda waddada hargeysa u baxaysa iyo taa jibuuti u baxaysa labadaba iyo taa galbeedka u baxaysa isku xidhaysa etoobiya aad iyo aad bayaan ugu faraxsanahay maanta weliba dhir uun baynu beernaaye dhirta manfacale ee geed midhoodka ah haddii la waayey geedkii akaashiyada la odhan jiray waa geed qodxeedka dhulka uu ka tafiirgo ah waxaa laga shiday dhuxul tiirar baa laga samaysay shiribti ayaa laga sameeyey dhib taalo weeyey gobolka maanta waa maalintii dhirbeerista jamhuuriyadda soomaaliland madaxweyneheena jamhuuriyadda soomaaliland na wuxuu ku dhawaaqay inaynu dhir 30,000 oo geed ah ku beero soomaaliland qaybta aynu ku leenahay gobol ahaan macal degmooyinkeenna inta aynu ku leenahay inaynu beero baa laynaga rabaa war soo diyaar uma dhihin markay sidaa tahay haddaba aan qaybsannay horta shaqaalaha dowladda waxaan dhammaan la farayaa qof weliba geedkiisa inuu gurigiisa ku beero xafiiskana lagu xafiisyadana lagu beero shaqaalaha dowladda dhexe iyo shaqaalaha dowladda hooseba buliiska waxaa la farayaa inay ilaaliyaan cidda lagu soo dacweeyey dhir waxyeesha ama xoolahooda waxa yeelo ama iyagu waxa yeelaane inay iyagana gacan bira ku qabtaan intaasi kadib bara saafka gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali ayaa waxa uu geedkiisii ugu horreeyey uu ka beeray xafiiska gobolka awdal si kastaba ahaatee ololahan dhirbeerista ee somaaliland ee 15-ka bisha abriil ku beegan sannad kasta waxaa la arkaa oo keliyata maalinta la xusayo wasaaradda deegaanka iyo dhirta ee gobolka awdal waxaa inta badan lagu canaanta sida ay uga gaabiyeen sida ay magaalada dhirta u wada gaadhsiin lahaayeen waa cimraan xuseen aadan muqbaayaha telefishanka caalamiga ee star tv boorama